shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta ku wareejisay deeq wajigii koowaad ah oo hore ugu ballan qaaday inay kaga qayb qaadan doonto la dagaalanka xanuunka coronavirus wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xawaaladda Dahabshiil Cabdirashiid Faarax oo faahfaahin ka bixiyay deeqdan ay ku wareejinayaan wasaaradda. intaa kadib waxaa maanta sharaf noo ah daamnahay shirkadda Dahabshiil Group in aan wasaaradda wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejino qalabkii shirkadu ballan qaaday qaybtii ugu horeysay. qaybaha qalabku soo socda wuu kala dambeeyaa waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19 oo dunidii kala xayiray oo diyaaradihii xayiran yihiin oo maraakiibta xayiran tahay baa waxay sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalay inay yimaadaan uu iman kari waayay. marka intii timaadaba maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay in la sii gudbiyo oo marba meeshii loogu talagalay loo sii gudbiyo inaan sii hayn oo aan anagu ku haynaan wasaaradda u soo gudbino ayaanu go'aansanay. qalabkan maanta aan wareejinayno maca gaariga marka lagu daro ambalaaska 200,000 ayuu imka marayaa. wixii aan hore u dhiibnay kaasha mooyaane qalabkii kalena wali wuu soo socdaa. maanta waxaan wareejinaynaa haddii alla idmo waan wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinaynaa iyaguna halkii ay ugu talagaleen ay ku sii wareejin doonaan insha Allah. waxa weeye mishiinkan weyn ee dadka lagu baaro PCR ayaanu wareejinaynaa. waxaanu kana wareejinaynaa gaarigan ambalaaska. waxaanu kala wareejinaynaa laba mishiin oo midna halkan imka ku aragtaan midna oo gudaha saaran mid weyn weeye wala dejin karo waayo iyaguna wax weeyaan waxyaabaha waa mishiinada oxygen-ta naqaska degdeg uga saara. marka afartaa shay oo ambalaaska mishiinka weyn PCR-ka iyo laba mishiin oo iyaguna kuwa oxygen-ta dhaliya isla markaana qofka degdeg naqaska uga saara ayaanu maanta wareejinaynaa. geesta kalena waxaa halkaasi shirkadda Dahabshiil uga mahad celiyay wasiirka caafimaadka Somaliland. waxaanu wasiirku faahfaahin ka bixiyay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay isagoo halkaasi ku wareejiyay gudoomiyaha ahna kusimaha gobolka Togdheer isla markaasina qalabkaasi maanta laga bilaabo mishiinka iyo qalabka kale ay ka howlgali doonaan gobolka Togdheer. waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda shirkadda Dahabshiil oo run ahaantii halkan maanta aanu joogno in qaybtii hordhaca ahayd ee ugu horeysay ee agabkay ballan qaadeen ay nagu wareejiyaan. aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waan ka gudoonay waa sharaf bay noo tahay iyaga iyo annagaba waxaana tilmaan u tahay isku tashiga iyo ummaddu inay ku xisaabtanto awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xooggeeda inay wax badan ka tari karto in dhibaatooyinkayna soo food saara aynu si fudud uga guulaysan karno inagoo isticmaalaynaa kharashka ugu yar waqtiga u gaabanna kaga howlgalaynaa. maanta waxaynu u joognaa waa hordhicii alaabtaas oo ka kooban ambulanska aad arkaysaan iyo laba ka mid a agabka caawiya neefsiga iyo mishiinkii lagu baarayay xanuunka. intaasaanu maanta kala wareegaynaa. mishiinkaasi waa mishiin muhiima oo qayb ka qaadan doona baaritaanada xanuunka. waxaa la dhigi doonaa magaalada Burco. taa macnaheedu ma aha inaanu wareejintaasi tahay wareejin aan qorshaysnayn meesha la geynayo laakiin maalintii qalabka ballan qaadeenba annaguna wasaarad ahaan qorshaanu samaynay. marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa shirkadda oo leenahay qaybta hore waa gudoonay qaybaha dambana waxaan aaminsanahay ama ay tahayba in lagu qaybin doono qorshaha si yaala. ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha ahna gudoomiyaha gobolka Togdheer oo uga mahad celiyay wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isla maanta ku wareejisay qalabkaasi iyo shirkadda Dahabshiil oo iyadu qalabkani keentay. sida aragtaan waxa maanta la ku wareejiyay oo runtii in badan aan u qaylinay haddaanu reer Burco ama gobolada bari in aanu helno mishiinkii lagu baarayay xanuunka iyo maxay ahaayeen iyo agab kaleba. maanta waxaanu kala wareegnay wasiirka uu nagu wareejiyay 4 item 2 mishiin oo kuwa dhaliya oxygen-ta iyo gaari ambalaasa iyo mishiinkii lagu baarayay xanuunka. shirkadda Dahabshiil aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xamse Geelle on Cable TV Hargeysa.